waftidan oo isugu jira garabka haweenka xisbiga kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol xubno kamid ah ururka haweenka qaranka ee NOW iyo waliba murashax xildhibaan Mustafa Buurede oo u tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland ayaa safar ay ugu kuur galeen sida ay uga socoto diiwaan gelinta cod bixiyayaashu ku tagay deegaanada Dindinta iyo Boramo ee gobolkani Togdheer mas'uuliyiintan ka socda xisbiga kulmiye ururka haweenka qaranka ee NOW iyo murashax xildhibaan Mustafa Buurede waxay bulshada deegaanada gobolkani Togdheer ee ay mareen ku booriyeen inay diiwaan geliyaan runtii halkan waxaan annahay haweenihii gobolka Togdheer ama heer qaran ee xisbiga kulmiye annaga u socona kormeer guud oo loo kuurgalayno sida loo qaadanayo kaarka aan maanta dhan raac joognay imikana aanu soo baxnay diidiinta iyo Boramo oo kolleerada si khaas ah ay taabanayso aad deegaankaygii waxaan idin ku wacyigelinayaa reer Boramood ama reer diidiinta inaad qaadataan kaarka runtii gobolka waa ila ka riixayaba imika suxulkaana ila ku haya waxaasna waa kaar qaadasho la'aanta waxaan leeyahay waa in kaarka la qaataa buuraha inta yar ku aamusan soo saartaan dadka 15 jir wixii gaarsiisan aa dhammaan kaarka wada samaysaan insha allah bismillaahi kariim aynu soo saaro codkeena oo aynu kuwa soo bixi doono haddii ilaahay ina gaarsiiyo musharixiinta hadhowto inoogu tartami doona baarlamaanka iyo golaha deegaanka haddii ilaahay ina gaarsiiyo anagu waxaanu nahay wafdi ka kooban xisbiga kulmiye heer gobol iyo heer qaran dhammaanteena waxaanu kormeer ka shaqaynaya diiwaangelinta gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa ilaa saaka lixdii waxaan ku jirnay gobolka Togdheer maanta labadiina waxaan soo baxnay deegaanada ku xeeran intii aan ka gaari karno maanta marka goobuhu si wacan bay u shaqeynayaan dadka wixii dee abaaraysmay ee sida tuulooyinka aan soo marno kala dadkii dee ka guureyno oo fulba halkii dee xoolihiisa uu doog la biday uu tagayna waxaan leenahay intii laga gaari karo sanaduuq dadka la keeno oo lagu soo celiyo waxaa halkan maanta loo jooga waxa weeyaan in la isdiiwaan geliyo dadkii aan hore kaarka u qaadan iyo dadkii qaan gaadhay labada marka codkaaga ayuu badcid ugu heelin kartaa marka aad qaadato kaarka laakiin kaar hadaanad haysan qof aad jeceshahayna ma doolanaysa sidii horteyba la yidhi ku aad neceb tahayna waxba kagama heelin kartid annaka oo kormeer ah ayaa waxaanu soo gaadhnay magaaladan Boramo iyo magaalo kaleba waayo qofka maxay tahay in dee waa bini'aadan waa qofka waa la dooran karaa waxna wuu dooran karaa waxaad codkaaga ku bedelaysaa aad ku dooranaysaana waxa weeyaan markaad aad qaadatid kaarka diiwaangelinta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inanka sida fiican u dadaalaya Mustafa magaaladoodii tan tahay dadkiisa ururinayay wacyigelinta nooga soo horreysay ah isagu abaabulayay maxay tahay alxamdulillah rabbil caalamiin sida kartida iyo hufnaanta leh u shaqeysanayay u shaqeynayayna aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa insha allah bidmillah waxaan leeyahay guuleyso waxaan aad iyagana u salaamayaa inamadii naga soo horreeyay ee abaabulayay Boramo ugu horreeya Mustafa Buureed halkan maanta waxaan u joognaa inaan ka wacyigelino dadka jooga Boramo iyo gobolka Togdheer meel kasta ay joogaan daafaha dunida dhammaantood wacyigelin baan u wadnaa ah inay kaararka qaataan dadkasa ay noogu soo baxaan haddaynu nahay gobolka Togdheer iyo Boramaba dad qiimo leh hagi karaya dowladnimada farteena hadhow inaga ku dooranayna ilaahayna waxaan ka baryayna qaar kheyr qaban inoo noqdan kuwa maanta baarlamaankii deegaanka ka soo baxaya sidii aynu farteena u siin lahayn ee ay ugu ciil bixi lahaayeen qof walba fartaada qofka la jeceshahay haddaad kaarka qaadan dee qofkaagii maxay toolay umaad hiirin waxa maanta ka furantay gobolka Togdheer iyo gobollada bari qaar ka mid ah diiwaangelinta waxaan leenahay muwaadin si aad ugu hiiliso musharaxaaga si aad ugu hiiliso dalkaaga si aadan isu ciilkaambiin kaarkaaga qaado kariin waxaa dooran doontaa kii aad jeceshahay markaas qalbigaaga ku jira kii hore u qaatay waxaan u sheegayaa dadweynaha kaarka qofkii hore u qaatay inaanu mar labaad qaadan hadduu isla mar labaad qaado codkiisa wuu ka gubanayaa alxamdulillaah halkanaanu joognaa waa goobta Boramo waxaanu joognaa goobtii kaarka laga qaadanayay iyo diiwaangelinta laga sameynayay waxaan u soo guurgalay un inaanu ogaano waxoogaa u noqono sida hawsha uga soconayso deegaankan Boramo iyo diidiinta ilaa shalay ilaa maanta oo diiwaangelintu bilaabantay si habsamiya ayay u soconaysaa sidaan horeba u sheegnay fuud baa noo timiyo kulmiyaha oo xagga haweenka qaranka ah oo
iyaguna indhaindhaynaya sida meesha looga qaadanaya kaarka dadkana duulnaana ku dhiirigelinayo inay qaataan kaadharka qof waliba kaarka uu imika uu muqaato unbuu hadhowtole marka la gaadho xilliga doorashooyinka uu ku codoon doonaa qofka uu jecel yahay inuu ugu codoon doonaa ka aan u arkaya marka inaan dantooda ku jirinna uu kaga horman doonaa marka anagu ma lihin shaqsi gaar halkan ha looga codeeyo xildhibaano fara badan ayaa ku tartami doona iman doona marka magaalada iyo gobolkaba waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay qaataan kaarka diiwaangelinta sida ay hadhow toole futurekooda ugu codeeyaan kaarkaas wuxuu ka caawin doonaa maaha golaha deegaanka qura iyo golaha baarlamaanka qura wuxuu ka caawin doonaa ka madaxtooyada hadhow toole futureka qofka ay u arkayaan inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ayay dooran doonaan marka waxaan ku buurinaynaa magaaladan booraamo iyo diindiinta iyo gaar ahaan jimrada soomaaliland iyo gobolka togdheerba inaanay iska dayicin fursadda qaaliga ah ayaanle cabdullaahi jaamac warbaahinta caalamiga s b c magaalada burco anigumse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir